Masuuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga xaakimka talada haya kulmiye oo ay weelinayaan taageerayaal tiro badan oo ku labisan astaanta xisbiga kulmiye ayaa saaka kaga diyaaradaha ciqaal ku qaabilay. Siyaasi Axmed Qani Cabdi Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha xisbiga xaakimka talada haya kulmiye oo mudaba socda lagu maqnaa dalka dibadiisa, isla markaana xilligan Hargeysa ugu soo laabtay si uu qayb uga noqdo ololaha adag ee xisbiga uu ku habdirsaday kulmiye uu gelayo ee doorashada madaxtinimada ee fowdeen ugu soo haysa. Mas-uuliyiintii isugu jiray xildhibaanada, salaadiinta iyo sidoo kale siyaasiinta ayaa dhankooda halkaasi ereyo soo dhaweyna ka jeediyey, iyagoona tilmaamay hoostana ka xariiqay inay ku faraxsan yihiin dib u soo gadaal noqoshada. Siyaasi Axmed Qani madaxa ee Ciqaal International Airport ku soo dhaweynay mudane Axmed Qani oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga kulmiye ahna xubin ka mid a golaha dhexe ee xisbiga kulmiye oo maanta dadweynahan ama shacbigan faraha badan ee halkan isugu yimid ay diyaar u wada yihiin soo dhaweyntiisa, waanu kugu soo dhaweynaynaa ilaahayna. Waxaanu ka rajaynaynaa in aad sidii horeba aad uga qaadan jirtay kaalin wanaagsan Axmed Qani oo ka mid ah xubnaha sarsare ee aadka muhiimka u ah halbowlahana u ah xisbiga kulmiye, waxaan leenahay axmedow kusoo dhow dalkaagi hooyo, xubin ka mid ah xubnaha sare ee kulmiye ee dibadda uga shaqeeya. Waxaan leenahay kusoo dhow dalkaagi hooyo, alla ku nabad keenay kaabeenkii oo diyaar ah maanta loo baahan yahay cid ka qayb qaadata. Welcome, kasoo qayb gal, baan ku leenahay kusoo dhow dalkaagi hooyo. Waxaan soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furanba kusoo dhoweynaynaa xubin ka mid a golaha dhexe. Waxaanu leenahay Axmed Qani waqtiga ugu habboonaa ee kaambeynka ayaad la soo beegantay. Insha allah firfircoonidii iyo dadaalkii dheeraadka ahaa ayaad muujin jirtay, ayaad muujin doontaa. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa saaxiibkay, aanu isku xisbanahay oo golaha dhexe ka mid a Cabdiqani. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa Cabdiqani, welcome to Hargeysa. Axmed Qani Xaaji Cabdi Yuusuf oo ah saraakiisha sarsare ee xisbiga kulmiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Runtii farxad weyn bay maanta ay tahay inaan kusoo dhaweyno xubin muhiima oo ka tirsan xisbiga kulmiye. Axmed Qani, waxaan ku leeyahay saaxiib, welcome home, kusoo dhawow Somaliland dalkaagii. Dhankiisa waxaa mahadcelin u jeediyay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhaweyntiisa ka qayb galay. Siyaasi Axmed Qani Cabdi Yuusuf isaguna tilmaamay inuu ku faraxsan yahay soo laabashada magaalada Hargeysa. Sharafta leh ee sida fiican isu soo abaabulay, ee sida sharafta leh ee kalgacal kale ee wanaagsan iigu soo dhaweeyey magaaladaydii. Waan ogahay abaabulka caynkan oo kale inaanu dhayaldhayal ku iman. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saraakiisha xisbiga kulmiye. Waxaan idin leeyahay hormood baan ahay dad badan oo North America ka imanaya, isla markaana waxaanahay xubin golaha dhexe ee kulmiye ka mid a. Waxaanu halkan u nimay in aanu idinku taageerno hawshaa horeba u hayseen ee ah sidii uu u guulaysan lahaa xisbiga talada maanta haya ee kulmiye, iyo sidii aanu soo saari lahayn mujaahidka musharax madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi. Oo Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.